ra-iisul wasaaraha dalka canada justin piyero taraduu ayaa eedeyn u soo jeediyay dowladda jhina inay faragelin ku samaysay wakhtiyo kala duwan doorashooyinka heer federaal ee dalka canada justin taradu waxa uu shaaca ka qaaday arrinta ugu dambeysa inay ahayd in jina lagu eedeynayo inay faragelisay doorashooyinkii federaalk ee laba kun iyo sagaal iyo toban iyadoo qaar ka tirsanaa musharaxiinta ay ka taageeraysay xagga dhaqaalaha iyo weliba la talinta arrintaas ayaa justin biyera taradux ra-iisul wasaaraha dalka canada waxa uu ku tilmaamay mid aan waafaqsanayn nidaamka caalamiga ah iyo faragelin lagu sameeyey arrimaha gudaha iyo nidaamyada dalka canada inay tahay mid haba yaraatay aan loo dulqaadan doonin baaritaano kala duwan oo ay dowladda canada samaysay ayay ku ogaatay sida ay sheegayaan in china ay faragelinta samaysay ayna ka qayb qaadatay barnaamijyo aan qumanayn oo kasoo horjeeda guud ahaanba amuuraha dalka canada hadalka sida gaarka loo sheegay waxa uu yahay in dowladda china qunsuliyadda ay ku leedahay magaalada toronto ee dalka canada ay lacag ku bixisay gaaraysa laba boqol iyo konton kun oo ah doolarka kanadiyaanka in la siiyey xildhibaano ilaa koob iyo toban a oo iyagu ka tirsanaa kuwii tartamaya doorashadii laba kun iyo sagaal iyo toban waxa kale oo china ay kanada ku eedeynaysaa cidda wax eedeynaysaa waa kanade in ay la taliyayaal u noqdeen qaar ka tirsan musharixiin ilaa koob iyo tobana oo iyagu ka tirsanaa xisbiyada kala duwan sida xisbiga justin tarado ee liberaalka iyo xisbiga mucaaradka ee conservativeka sida gaarka ah justin piera taradou waxa uu magac dhabay in china lagu eedeynayo in xildhibaano ka tirsan gobolka ontario ee dalka canada magaalada torontana ay u tahay magaalo madax in xubno ka tirsan dhinaca heer gobol la siiyey lacago iyo weliba la talin si ay doorashada ugu soo baxaan safaaradda dalka china iyo guud ahaanba qunsuliyada china ee magaalada toronto arrintaas haba yaraatee kama aanay hadlin ra-iisul wasaare justin biyera taredu ra-iisul wasaaraha canada waxa uu sheegay inaan loo dul qaadan doonin faragelinta nidaamyada iyo shuruucda u degsan dalka canada iyo guud ahaanba arrimaha gudaha dowladda china iyo dal kale oo ajanebiyana marnaba aan laga aqbali doonin inay faragelin noocaasiya ay sameeyaan baaritaan xoog leh ayaa la waday welina la wadaa oo ku saabsan sidii loo sii ogaan lahaa arrimo kale oo jiri kara oo dawladda china ay ku dhaqaaqday oo ku saabsan guud ahaanba faragelinta amuuraha dhinaca doorashooyinka iyo arrimaha kale iyo nidaamyada u degsan guud ahaanba dalka kanada global news oo ka tirsan warbaahinta waddankaasi canada ayaa arrinkan isagaa soo bandhigtay iyadoo dhinaca kalena lala xidhiiray qunsuliyada china ee ku leedahay magaalada toronto oo warbaahintu ay la xidhiirtay laakiin ay ka gaabsadeen oo habo yaraatay arrimaha lagu eedeeya aanay ka hadlin in lagu bixiyo lacag gaaraysa laba boqol iyo konton kun oo canadian dollark ah doorashooyinkaasi qaybo ka mid ah iyo in la taliyayaal chinesi ay ka qayb galaan doorashooyinka dalka canada intaba waa mid ka soo horjeeda nidaamka iyo shuruucda iyo arrimaha gudaha ee dalka canada sida uu ka dhowaajiyey ra-iisul wasaare justin biere taradu raiisul wasaaraha dalka canada waxaa kale oo jira arrimo baaritan ay ku hayeen ciidamada dhinaca booliiska ee gaarka ah ee r c n b lagu magacaaboy ee dalka canada oo ah saldhigyo booliis china inay ku leedahay waddanka canada sida meelo badan oo yurubaba ay ugu leedahay sida ay wararku sheegayaan dowladda canada waxaay sheegtay arrintan inay aad uga baaraandegi doonto oo haba yaraatae aan la ogolayn in saldhigyo booliis la samaysto kuwaasi oo lagula dagaalamayo mucaaradka china ee dhici karta in ay joogaan dalka canada waxa ay sheegeen dowladda canada saraakiil ka tirsanay in la matelo in xarumo la furo loogu talagalay dadka in lagaga kaalmeeyo oo loogu adeego dhinaca waraaqaha iyo fiisyooyinka iyo cusboonaysiinta baasaboorada laakiin taas macnaheedu aan ahayn sidaas ujeedku uu yahay in lagula dagaalamo qolyaha mucaaradka ee jhiniiska ah oo weliba ay dhici karta qaarkood in dib loogu celiyo dalkaas oo dembiye lagu soo ogo dowladda canada waxa ay sheegtay inay jiraan wadamo kale oo ku yaala yurub oo loo tirinayo saldhigyo boolic oo chinesa inay ku yaalaan iyadoo si gaara kanada ay u sheegtay dalal ay ka mid yihiin aireland iyo weliba netherland inay baaritaanna bilaabeen ku saabsan saldhigyadaasi dalalkooda inay ka jiraan iyo in kale laakiin warar hore ayaa waxaa hore u sheegeen in ay jiraan waddamo ka tirsan yurub oo saldhigyo booliis ay ku leedahay china sida dalka lagu magacaabo sbain oo ay ku leeyihiin ilaa sagaal saldhig oo booliis dalka talyaaniga ilaa afar saldhig booliis iyo weliba uk magaalada london iyo glasgow oo ay saldhigya booliis ku leeyihiin laakiin china ay sheegto saldhigye inaanay ahayn booliisa ay yihiin kuwa dadka loogu khidmeeyo guud ahaan amuurahaasi ayaa waxaa loo arkaa inay yihiin kuwo aan waafaqsanayn nidaamka iyo shuruucda ka degsan adduunka guud ahaan qaaradaha kala duwan ayaa la sheegay china inay ku leedahay kontan iyo afar saldhig koob iyo labaatan waddan oo adduunyada ka tirsan